kulliyadda waxbarashada jaamacadda ummadda soomaaliyeed fariicida puntland ee degmada baran ayaa su-aagaas intay munaasabaddan oo lagu xusayay maalinta baraha soomaaliyeed aana munaasabaddan oo si miqaamkeeda sareeya loo soo agaasimay ardada kala qaybgalay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ummadda waalidiin iyo barayaal oga horeyntiina hormuudka kulliyadda waxbarashada jaamacadda ummadda soomaaliyeed siciid maxamed cali ayaa barayaasha soomaaliyeed ugu hambalyeeyey xuska munaasabadda maalinta baraha soomaaliyeed koob iyo labaatanka novembar waxay ku beegan tahay toddobaadka baraha soomaaliyeed marka waxaan jecelnahay inaan u qaban doono ayaan rajaynaya xaflado badan ayaanu xusi doonaa baraha ku xusi doonaa xafladdan waxaan soo qabanqaabiyey kulliyadda waxbarashada maadaama xuska barayaasha la xusayo waxaan jeclahay halkan inaan uga hambalyeeyo dhammaan barayaasha soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaa idhaahdo hambalyo hambalyo baraha soomaaliyeed sida ka muuqata boorka sida ka muuqata boorka waxaynoo ku qoran xuska maalinta macalinka soomaaliyeed xuska maalinta macalinka soomaaliyeed sidii la sheegay markii ugu horreysay oo la bilaabay barnaamijkan wuxuu ahaa sannadkii 1974 waxaana bilowday dowladdii maxamed siyaad bare allah u naxariiste ee dowladdii kacaanka maantoo kaleeto marka waxaa la samayn jiray waxaa la fasixi jiray dugsiyada iyo jaamacadaha waxaana la samayn jiray xus weyn baa la samayn jiray marka kelmaddaydu keliya waxay noqonaysaa insha allah mahadcelin iyo soo dhoweyn dhammaan marti sharafta maqaam kastoo ay leeyihiin macalimiinta iyo ardayda iyo saxaafadda waa soo dhoweynaynaa insha allah waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macalin kasta meesha uu joogo oo daafaha dunida ka joogo khaasatan waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa macalimiinta soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka sidoo kale waxaan iyagana rabaa inaan u hambalyeeyo macalimiinteeda sharafta badan oo horteeda ka muuqata waxaan leeyahay hambalyo macalinku ma lahan maalin keliya maalin kasta waa maalintiina hase ahaatee maalintan waa maalin aan lagu weynaynayo oo horey loogu asteeyey maalinta macalinka soomaaliyeed waxaan rabaa horta inaan halkan uga mahadceliyo ardayda kulliyadda waxbarashada oo xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay iyo kulliyadda waxbarashada lafteeda ayaan horta aad ugu mahadcelinayaa hadalkii waa la wada yidhi waxaan rabaa halkan inaan idinkala wadaago dhammaan ardayda sida la xusay inaad macalimiintiina aad ixtiraam u muujisaan waayo macalinku waa waalid annagoo badownimo banka cawshu daaqdiyo buuraha ku nooloo ari baacsanaynaa boqor noogu gargaaro bare noogu deeqay bah jahligii la bixiyo ilaysnoo bilowdo aqoon lagu baraariyo bilow noqotay guushii maantoo kale waxa badiyaa la soo qaataa tuduca shicirka ama beydka shicirka ah ee uu yidhi ninkii la oran jiray axmed shawqi uu kaga hadlay qiimaha macalinka waxa uu tiray gabay dheer uu kaga hadlaayo macalinku qiimaha uu leeyahay laakiin hal beyd oo ka mida beydadka caanbaxay maantoo kalena la soo qaato baan rabaa inaan idinla wadaago wax yarna ka idhaahdo waxa uu leeyahay qum lilmucallimi wa fihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula isu taag macalinka weynay oo mar walba ixtiraam weyn u hay sababku wax weeye macalinku wuxuu dhowaaday inuu noqdo rasuul saaraha adduunyada ikhyaaliga naftaadi oo sunnadooda khilaaftiya khamrigood cabtaa iyo khamaarkoo la dheelaa jahli baa u khaatira khayrkii wanaagana waxaa loo khatimayaa khaas looga dhigayaa khubarada tacliinta iyo kuwa khaladka noo sacay inaad talada haysiyo inaad taajir noqotiyo inaad tay xirnaato tamashlayso suuqoo gaari toolan wadataa
ama aad talaalka iyo caafimaadka tabiso dadku kuu tumnaadaan ama tahay ninshii kutubaha ku talax tagay waxa kuu tilmaamay kugu taamay guusha waa baraha toolmo.